assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida toos ka ah nagala socdaa rn t v kusoo dhawaada wararka arn t v qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah mucaaradka soomaaliya oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo ciidamo hubeysan oo laga cabsi qabo in gudaha magaalada muqdisho ay gudaha usoo galaan haddaba dowladdu gaashaan inta ileeg ayey xilligan u samaysatay kiiskaasi xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal iyo wakiilada beesha caalamka oo shir guud ugu baaqay dhinacyada xilligan ah kasoo horjeeda meelmarinta dastuurka iyo weliba qorshaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud lagu majin xabaabinayo oo dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay xilligan bilaabeen ukaba qaadashada qorshahaas maxay ka bedeli doontaa dhinacyada mucaaradka awood intae inleeg ayay markaasi siin doonaan iyo xubno badan oo xildhibaano ah oo ballanta uga baxay siyaasiyiinta kale ah farmaajo iyo weliba sheekh shariif xogtii ugu dambaysay ayaynu halkan idiin kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo waliba waxyaabaha kale ee nagu soo korna ayaad wararka rn t v ku daawan doonta fadland daawada haddii ay tahay markii kugu horreysay aada halkan soo boqotaan naga ilaawen inaad xukuumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo no dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan wahagaag isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal haddii aan ku horumaro qodobka ugu horeeya ee wararka rn t v ciidamo aada u hubeysan ayaa lagga qa cabsi qabaa in ay gudaha magaalada muqdisho soo galaan kuwaas oo iyagu markaasi garab istaag u muujin doono madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed iyo weliba siyaasiyiin kale oo uu qeyb ka yahay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo maalmihii ugu dambeeyay isagu xukuumaddu ay uga imaanaysay goodin iyo weliba in ay weerari doonto xukuumadda taas oo iyagu markaasi siyaabo kala duwan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame arrinkaasi markii uu ku dhashay isaguna uu guud ahaanba adkeeyay amnigiisa iyo guud ahaan halka uu magaalada muqdisho ka degan yahay hase yeeshee xogtii ugu dambeysay ayanu helino waxa ay xilligan tilmaamayaan in ciidamo kubeel ah madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed iyagu xilligan furimihii dagaalka ay soo banneeyeen lagana cabsi qabo qorshahan iyo jihada uu dalka u dhaqaaqay in gacanka hadal ay markaasi dhinacyada u keeni karto madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni ayaa dhankiisa isaguna waxa uu dadaal xooggan ku bixinayaa in dhinacyo hubaysan oo arintan markaasi kasoo horjeesta magaalada muqdisho laga abaabulo hase yeeshee dowladda federaalk ee soomaaliya oo arintaasi ka warheyso ayaa dhankeedu waxa ay bilowday dadaalo xoogan oo laga hortegayo khatarta xilligan iyo waliba guud ahaan dhinaca iyo waliba ciidamada hubeysan ee laga cabsi qabo in gudaha magaalada muqdisho ay usoo daataan hase yeeshee siyaasiyiinta badankood ee arintan dhaqaalihii ugu badnaa ah ku bixiyey sidii is-hortaag lagu sameyn lahaa waxaa ka xoogbatay dhaqaalaha xamse iyo weliba xasanba ay ku bixiyeen sidii meel maruw u noqon lahaa dastuurka iyo qorshaha guud ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya afarta cutub ee wax kabedelka lagu sameeyey shakiga culus ee xilligan hareereeyey iyo guud ahaan dhinacyada kala duwan oo iyagu markaasi تلا بدن اكو تلمامي qorsho aanu markaasi socon karin la abuurayo jawi kale oo markaasi ka bannaan saaxada dhinacyada iyo weliba dhinacyada siyaasada ku shaqada leh oo iyagu ku tilmaamay tallaabada madaxweynuhu iyo waliba ra-yisal wasaaraha dooda xoogan ee xilligan ay dhalisay iyo soo celinta badbaado qaran ayaa si weyn isha laogu hayaa waxaana dhinacyo kala duwan oo baarlamaanka dhankoodu iyaguna maalmaha soo socda la arki doonaa buuqa iyo sida ay tafaha ugu dhagan yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud arinta xukuumadda federaalk ee soomaaliya sida weyn ay wakhtiga ugu bixinayso waxaa qayb ka ah balanqaadyada badankood loo sameeyay xubnaha xildhibaanada ee kasoo kala jeeda dhinacyada galmudug iyo waliba puntland iyo sidoo kale dhinaca koonfur galbeed soomaaliya oo iyaguna saami badan loo ballanqaaday in laga siin doono xubnaha isku shaadhaynta lagu sameynayo ee golaha wasiirada ee soomaaliya waxaana si weyn sheedha kore dhinacyo kala duwan ay uga eegayaan tallaabada madaxweynuhu ma u fuli doonaa dhinaca iyo waliba baarlamaanka hase yeeshee dooda oogan waxa ay dhici doontaa marka uu madaxweynuhu iyo ra-yisal wasaaruhu isla qaataan in isku shaandheyn lagu sameeyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada oo kaarkan lagu marsiistay in ay heli doonaan boosas wasiiro wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiiru dowlayaal woaana tan keentay in dhinacyo kala duwan walaac xooggan ay ka muujiyaan khatarta kusoo wajahan dhinaca siyaasada soomaaliya whagaag markana waxaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa kadib meelmarinta dastuurka iyo arinta walaaa baan waa walaaca badan dhalisay ayaa xilligan waxaa markaasi soo baxaya qorsho ay wakiilada beesha caalamka ku wada hadalsiinayaan dhinacyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda federaalk ee soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa xilligan waqhti badan aanu ku bixinayn in uu mucaaradka la fariisto iyo arinta damaca ee wakiilada beesha caalamka ka timid oo uu madaxweynuhu markaasi ka cudurdaartay hase yeeshee wakiilada beesha caalamka ayaa dhankoodu xilligan waxa ay tilmaameen in qorshahan madaxweynuhu uu xilligan diiday ay keeni karto tafaraarog hor leh iyo siyaasada soomaaliyeed oo jiha cusub xilligan buddhig u noqon karta ayay yidhaahdeen waxaana qodobka ugu xoogan ee shakiga culus ku dhaliyay dhinacyada wakiilada beesha caalamka ayaa ah dooda xooggan ee xukuumada federaalk ee soomaaliya ay ka muujisay iyo haddii wada hadal lala galo mucaaradka waxyaabaha dhici kara ayay si weyn isu weydiinayaan wakiilada beesha caalamka wararkii ugu dambeeyay aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in warqad furan ay ku soo dhacday xafiisyada madaxweynaha iyo weliba ra-yisal wasaaraha halka mucaaradka dhankoodu iyagu ay tilmaameen in madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilligan jiha diid in uu markaasi yahay taasna waxa ay ku qasabtay in dhinacyo kala duwan ay iyagu soo farageliyaan kiiskan balse ku guul daraystay in ay tallaabooyinkan wax wayn a markaasi uqaadaan waxaana wakiilada beesha caalamka dhankoodu xilligan ay tilmaameen haddii aan hadda la wada hadlin waxa ay dib u dhac ku keeni kartaa doorashada waana walaaca xoogan ee xilligan ay muujinayaan hase yeeshee siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa mar kale waxa ay doodoodu xilligan tahay nooca doorasho ee iyoaaka sida loo maaraynayo halka wakiilada beesha caalamka dhankoodu ay doonayaan dadaalkii ugu badnaa in ay ku bixiyaan sidii dalkan aan dib loogu soo celin doorashadii dadbanayd oo walaaca xoogan ay muujinayaan wakiilada beesha caalamka ayaa ah qodobkan dooda badan dhaliyay waxaana dad badan ay ku sifeeyeen aragtidan mid aanu markaasi suurageli karin dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi ku tilmaamay qorshahan mid buddhigiisa uu noqon karo halka ay saldhigan doonto saaxada siyaasadeed ee dalka qorshaha wakiilada beesha caalamka ayaa ah mid guud ahaanba eedda ay qaadan doonaan dhinacyada xukunka xilligan jooga halka mucaaradka dhankoodu iyaguna dacwadda ay gudusisteen ay xilligan wakiilada beesha caalamka uga heleen maqaam sare ayaa la leeyahay xogaha aynu xilligan markaasi helayno xaalka siyaasadeed ee dalka walaaca xooggan ee xilligan ay mujinayaan wakiilada beesha caalamka dib u dhaca laga cabsi qabo doorashada iyo arinta qodobada meelmarinta dastuurka oo ay dhacdayba in akaarka siyaasadeed la marsiisto xubnaha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya waxa ay, ka ay keeni kartaa qaabka fulinteedu in ay adkaato halka puntland dhankeeduna iyaduna ay waddo oo lala xoogan waxaana saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyn looga digayaa khatarta kusoo wajahan dowladnimada dalka ayay leeyihiin siyaasiyin badan oo iyaguna arinkan qoraalo iyo waliba eraybixinno cusub ah ka sameeyey iyada oo xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu laguha la galay kala guurka siyaasadeed ee ku yimid siyaasiyiinta ايه صدى اي حلقن دمع حكومة دا او نغضي ميل مر وحامر كاسي لسويدين دونا صدى دو رشادا لباكن لحي لبا تنكا ان اي وقف صانتو قد بضن لنا عيادة مامل قوالي ديادة او ايه شح سياسة او عصوب او يامدحوين حسن شير ايه رئيس الوزارة حمزة عبد بره